وفتي بلادنا وهو قامنا يا مدحونا كحجين كجمهورية سومالان انجنير عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلعي اي ما انت وحي سفر شقو كيما دين مقالدة بورما يا حرنت قبل كاودل وحنا دولات كمقالدة بورما وفتي كجوهر تغي مامل كهير قبل يهير دقمو يغونا اوسو قلبي يقوداها مقالدة بورما وفتي كان وهو قامنا يا مدحونا كحجين كجمهورية سومالان وحاكوه ليي وزير كوزارة وحبرشدة وزير كحجينة وزارتها قرشنت يا عافمات كيا سيدو كلا اقاسميال جود وحنا هول كدولت ده هوسي مجال ده بور ما يكون كل قاتن حل بنا ده كلها دجان كي يمسؤولين توقع بلسان مشروع هرمرين تمجال ده بور ما مده حنا كحجان كأيان هالك عسي وحور بحين يسؤال وكده كي يستي مسؤولين تا سدا يوم عمل المشروع جي بي ال جي يوحي أبيه قبض وما يسد وكل يوحي أبي هيكسن أيان وحنا وجوهرين هالك عسي كه الله يماير كمجال ده بور ما سلبان حسن حدي يسقون كور بحين يوحي أبيه قبض وما يقولها دجان كي دقمة ده بور ما gobolada bariga ku horeeyay oo hawlahan la doonayo in ka dardar cusub la galiyo la doonayo in la dhaqaajiyo waayo markii uu horeeyay galbeedku ka bilaabmay Soomaaliya si loogu sinaado resourcekeeda bari buu ka soo bilaabay oo xagga bari buu ka soo bilaabay runtii waana ku faraxsanahay hadii aanu GBLG gan iyo systemkeeda iyo bylo ayna bylotikeeda aan ku horeynay kuwi naga dambeeyay maanta in lagu horeeyo la yiraahdo halkeed socotaan ma soo gaadheen waa u mahadnaqayna annagu ka degmooyilahan inta degmo doorasho kulayda anaga lafteega inta aanan la tishaabin ee aan la naga qaadin imtixaanka ee aan la eegin halkaan marayno iyo iskeelka iyo darajada aan kala qaadanay anaga lafteega u dhaxdayada meelaha qaar kood baan u sii qirnaayo de ama dhaqaalaha ha noqoto berbero kale waan ka ka dhignaa laakiin tuuga buurama cidiba kuma haysto taas waa mid talabaad kolay waynu soo ognahay maanta dadkeenu ama mentality-ga dadku halka uu marayo degmada Buurama maanta waxa ka socda hawlihii ugu ballaadnaa oo dadka qaar kood ay oranaya ku oranayaan war waxaan kala fuji karmay sanaba isku bogsadeen ma iska deesaan calool adeeg iyo indha adeeg baan isku darnay anagoo isku duuban taas aan doonaynaa inaan magaalada Bilcida dib ugu soo celinno haduu Ilaahay dhaahdo bulshadana waxaan uga mahadnaqaynaa sida ay noogu garab istaageen ee markay arkeen anagu cadaalad sameeyayna oo kana adeera iyo kana abti aanan eegin dadku iyagaas ka sii furtay wallahi anagaana u bitaginba waana u mahadnaqaynaa bulshada reer Buurama waayo dadka cadaaladda uun baa deeqda meelaha qaar kood bay yara calaamadeen oo hoteelkooda iyo adeerka ay Ibraahino waxa ay wartay ku horeeyay waashii oo hadal kuma iga yaraado dhankooga iyagana waxaa hadalka iska kala dambeeyay bara saafka gobolka awdal cabdiraxmaan axmed cali wasiirka xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska soomaaliland iyagoona si weyn u bogaadiyay mashruuca horumarinta magaalooyinka hadalladii mas-uuliyiintaasina waxaa ka mid ahaa iyo sidan looga hadlay iyo sidan loo soo dhigay waxqabadkii meel walba halkay maraysay iyo halka ay marayso aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shaqooyinka ay qabteen dowladda hoose ee madaxweynuhu ku kormeerayo madaxweynuhu muddo ay soo socotay fallaahi alxamdu maanta waxay gaadhay heer aynu maamul ahaan iyo dhaqaale ahaan ba aynu daadajino oo goleyaashii deegaanka la soo doortay aynu daadajino haddaba si aynu taa u gaadhno waxaanu u baahanahay golaha deegaanka ee magaalada Buurame inaynu isweydiino inta in leeg ba diyaar u yihiin inay adeegyada aasaasiga la wareegaan aniga waxay la tahay wax badan oo tijaabo la soo dadajiyay waxbarashada iyo caafimaadka ugu horeeyeen mashaariic kale oo ay ku toobartaan waa loo keenay oo ay fuliyaan waa la baray system iyo nidaam mashaariicda loo fuliyo oo transparent ah oo cad oo isla xisaabtan leh laakiin waxa muuqata oo su'aashu ay ka taagantahay waxa weeye marka dawladda hoose boorame budgetkeedu uu yahay 16 bilyan iyo 200 milyan oo Soomaaliland ah awood intee leeg bay u yeelanaysaa inay la wareegto adeegyada aynu u baahanahay inay la wareegto su'aashaas ay isweydiin leh golaha deegaanka waxaan ku baraarujin lahaa oo aan daba socda su'aashu oo xiriir toos la leedahay su'aashu injineer Jiciir uu weydiiyay ahayd GIS-ka ku saabsanayd
ujeedada laga lahaa diiwaangelinta guryaha waxa ay ahayd sidii dakhli dadku hore ay ugu maraan wadan hadii aanu lahayn waxbarashadiisu hadii aanay fayoobayn hore uma maro in marka asaysaan oo gobolku u siiyo iyo degmaduba ay siiso kaalinta koowaad waxbarashada in la siiyo waxyaalo badan oo kale oo la mid ah way jiraan oo caafimaadka la mid ah waxay kale soo raacana waa horumar laakiin labadaasi waa labada aasaaska u ah nolosha dadka ugu dambeyn waxa mikrofoonka lagu soo dhaweeyay madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland injineer Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seelici isagu hoggaamiyay mashruuca loogu talagalay in magaalooyinka lagu horumariyo waxana uu halkaas ka jeediyay qodob dhinacyo badan taabanaysa oo ku saabsanayd muhiimadda ay leedahay maamul daadajinta sala socotaan mashruucani wuxuu bilaabmay sidaad halka lagu sheegay maanta markii dhawtay la sharaxay 2008 dii anigaa loo joogan golaha deegaanka mid ahaa ee Boorama labadii degmo ee lagu tijaabiyay horeysay ay ahaayeen Boorama iyo Berbera runtii barigaa markaa labadii degmo wax ku guuleysteen waxaana boron keeshay maanta lagu abaalmariyay lacag $10,000 degmada Boorama hayn bilowgii Bergaas mashruucu wuu sii socday maanta wuxuu marayaa inuu ka shaqeeyo 8 degmo 4 degmo oo soo marnay 2 gobolka Togdheera iyo 2 gobolka Saaxila iyo Maroodi Jeex oo laba ah marka goboladii hore ee sharciyeysnaa tirinayo iyo waa Imran Hussein Aadan telefishanka caalamiga Star TV magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal